wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa soo saaray wareegto uu ku wareejinayo madbacadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland liisamada baabuurta buugta gawaadhida baasaboorada iyo sidoo kale dugmantariyada wadamarista war saxaafadeedkuna waxa uu dhignaa sida tan markii aan arkay muhiimadda ay leedahay in la koriyo lana taageero madbacadda qaranka si loo ilaaliyo xogta iyo sirta muhiimka ah ee dowladda markii aan xaqiiqsaday muhiimadda ay leedahay la soo noqoshada daabicista dugmantariyada dowladda oo ilduuf sharci ku jiro habka loo wareejiyey maadaama oo aanu jirin xeerka iskaashiga dowladda iyo ganacsatada markii aan arkay muhiimadda ay leedahay inay dowladdu la soo noqoto daabacaddii dugmantariyada ee qiimo lacageed ku taagnaa sida samaynta baasaboorada samaynta liisamada lafta ah ee wadista baabuurta samaynta cashuurta ku dhejinta samaynta istiikarada cusboonaysiinta wadamarista iyo liisamada iyo samaynta buugaagta dhaqdhaqaaqa gaadiidka sababo la xidhiidha ilaalinta sirta qoraalada qaranka iyo arrimo dhaqaale awgeed waxaan go'aamiyey in la burburiyo heshiiskii ku taariikhaysnaa 1-bishii 7-2014 iyo sidoo kale 1-bishii 1-2018 iyo 15-bishii 2017 ee lagu wareejiyey daabacaadda dugmantariyada leh qiimo lacageed 2 in aan la cusboonaysiinin heshiisyadii ku taariikhaysnaa 19-bishii 2017 iyo sidoo kale 10-bishii 2012 ee lagula jiray shirkadaha daabacaadda baasaboorada ee Horn Africa Facility Management daabacaadda cashuur ku dhejinta ee Moonlight Company maadaama uu heshiis ku dhacay laguna wareejiyey daabacistii baasaboorada iyo sidoo kale cashuur ku dhejinta madbacadda qaranka 3 in madbacadda qaranka lagu wareejiyey gabi ahaanba daabicistii dugmantariyada ee lahaa qiimo lacageed si sharciga waafaqsan daabicistii lacag ku hayntii iyo qalabkii lagu daabacayeyba sida lagu daabacayey buugga dhaqdhaqaaqa gaadhiga in wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda xisaabiyaha guud agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka wasaaradda horumarinta jidadka iyo maareeyaha madbacadda qaranku inay keenaan qiimaha dhabta ee ku kacaya amaba dhaqaalaha galaya shirkadaha Somaliland ID Card Publisher Sahal Global Solution iyo Global Touch Solution isla markaasina ay ula wareegaan sida ugu dhaqsaha badan in wasaaradaha iyo hay'adaha ay khusaysa ay ka gutaan waajibaadkooda sharci ee fulinta qodobkan kor ku xusan war saxaafadeedkana waxa ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi Xariir Maxamed Kosar Star TV Hargeysa